waxay leedahay waxaan kala tagnay ninkayga oo ciddo tirsi baan ku jiray. Hadda waxaa ii dhammaatay 3 bilood, muddadaasna waxaan helay 1 dhiiga. Marka bil wax ma ku xisaabsan karaa? Saas uu ku weydiinayaa su'aalkaasi. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد قفك هو أنت هذا إنك إذا كلا تغا وحكوا بعد الله في ريو إن أور لا ذهي هذا أور لا ذهي وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن قوة أور كله ciddadoodu waa inay ilmaha dhalaan. Haddaynan uur lahayn, waxa labaad ee mudnaanta leh la eegayo waa dhiigga caadada ah iyo xaydka wey. Hadday tahay qof dhiiggeedii iyo caadadeedii leh oo ay ka timaado, walmutallaqaatu yatarabbasna bianfusihinna 3 quru, 3 caado inay ku dhacdo ay ka dhammaatay sugaysa. caadadu inay kala dheerdheeraato iyo inay go-do kala laba weeye. Qofka caadada tirsata waa qof bilaha tirsatay, waa marka 3aad oo caado iyo uur la waayo gabadhu. Laakiin caadadii weli hadday joogto, kala fogaanshaheedu xukunkii caadada ka saari maayo. Aayadila markuu 3 quru, muddo lama qabanin. 3aad caado hadday isu dhadhowaadaan iyo hadday kala dheerdheeraadaanba 3 ka tiro, 3 jeer caadada ma dhiiggii caadada iyo xaydka inuu ku dhaca wey. Sababaha dhiigga kala fogeyn kara, sabab markaa muuqdo la yaqaano la taaban karana waa jiraan. Fuqahada ay tusaale culimmadu usoo qaataan sida hooyadii ilmaha nuujinaysa, hooyo ilmaha markay nuujinayso wax badan way kala fogaataa caadadeedu. Qaar ba waxay ka hadlaan fuqahadeennu xataa 2 sano inay jiitami karto, laakiin weli 3aad unbay sugi. Haddayba 3 bilood ka yar 3 caada ku heeshana, 3aaday kaga dhammaan. Marka masalada xukunkeedu kuma xidhna muddada iyo waqtiga ay qaadanayso kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay ciddadu inay 3aado la helo, ama caadaan dhahno quriga ama tuhri aan dhahno ama labadabaan ka dhigno inay wadaag yihiin. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء، قبرد 3 عادي سوغي كلا ديران شهو ما السبب لوغا قوري كارو ولوغا قوري كارو بلو دي عادو كقورتو وعادة الآن بالنقطو ما دي دا دي دي قارتين بلاي وريق هدي دا دي دي قارينا طبيب يا دختر يا ضد أقون أوله آمن أهبا لو يدين لي قيميان ظروف إني شرت قفقا عددي كجورتي أدي هل كان لي رهدو فعدتهن 3 أشهر بيكير مركز صدرت قصنا أن لو يدي مايا ومو بدلان كارتو وعدده ومو ريغي سبلو وحيسو غيسا سدح دي عادة إني هشو أما أفر بلاده قاعدت أما اللح بلاده قاعدت أما السنة قاعدت. جزاك الله خير الجزاء، بارك الله فيك.